qoyska uu ka soo jeedo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka soomaaliya marxuum siraaji oo lagu dhex dilay gaarigiisa xilli uu ku sii socday madaxtooyada soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in loo dilo ninkii dilay wiilkooda xamdi abuukar xasan xamdi dhool ayaa warbixintaasi soo koobaysa eheladii dhalay wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalka soomaaliya ee lagu dilay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxa ay taageereen go-aanka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya ka qaadatay ee islamarkaana xukun dil ah ku ritay gacanku dhiigdhigii dilay marxuun cabdulaahi siraaji qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka waxa ayna beeniyeen in wadahadallo uu dhex maray ehelada uu ka soo jeeda gacanku dhiiglaha dilay marxuun cabdulaahi siraaji arrinta wasiir abbaas allah u naxariisto arrin gorgortan laga gelayo ma aha caalamka iyo dowladda iyo dadkan waxaan jirin loo sheegay waxaan caddaynayna maanta aan beenaynayna wax wada hadal ah dadkii dhibka geystay iyo annaga wax wada hadal oo noo socda ma jiraan mana ka wada hadlin mana ka wada hadli doonno ninkii qof laga dilay iyo ninkii wax dilay waxaa dulman ninkii wax laga dilay idaacadaha qaar waxaan ka maqlaynaa aflagaado tiro badan oo aada u foolxon oo dadka kala fogeynayso intaadna dishaan aflagaadaha noogu darinna aflagaadada naga daaya ninkii nin dilo een la dilo sharci islaamka maxay ka qabtaa ya in la cafiyo in diyo laga qaato in loo dilo soo maaha idinku ama kamac way dhaha ama ku talagal way dhaha inaad wax disheen waa ogtihiin maxkamaddana eedanka ma hasanta i dowladda dadka ahaaw mase iraha dumiyaana mase dhulka alxamdulilahi gilgilaana irna mahadumi kuraan dhulna alxamdulilahi magilgiraan irkuna ilaahay abuuray abbaasna ummaddu soomaalida ka dhammaday unun walaalkoona waxa ay hanuun iyana taabaday abbaas may ka dhammaday yo ollankii darallan la dilay la cafiyey yallankii la madaadin wasiir kale ka dhaki aanu weligayna idcadma ka hadalno may ha i waday walaalkay hanuunyay iyo ilhaanad iyo magaalada ee idcadaha ku wadaan baalasay ulmay qabta uwaasi qabta ciidamay qabta walwalba qabaan ma dadgeega abbaas diday hoolo ka bedeladaw ma aha maana mal cafiyaw maana ma cafiyi doono hooluna mal aan ka baahan sharciga maxkamadda la hasuray waanu wal dile beelana saasa isa qabta beenta waxaa la yihi sida hal lugay leedahay beenta intaas muddada ee lasoo dhadhoobaayay warbaahinta websaydyada meel walba la dhigayaan rabaa inaan maanta lugta qaban haddaan nahay beesha uu ka soo jeedo allah u naxariistay wasiir cabbaas waxyaabaha la sheegaayo oo la yidhi waanwaan ayaa noo socota diyay ogol yihiin xukuumaddaan ugu kala dhex jirta wax ka jiro ma lahan waxaan samaynana ma aha nagamana suurtoobaan midaan yeeli doonana ma aha taasi waa qodob teedi kale soomaalidu waxay tidhahdaa waranka ninka kugu dhuftay waxaa ka xanuun badan ninka kugu gelgelay beesha iyadoo dhibana ah dil loo geystay ayaa haddana si jeesjees ah waxaa lagula kacayaa been abuur in laga been abuuro in la yidhaahdo diyay qaadan rabaan intaasaa noo socota inta kan boorka ina lagula rafto ma rabno ciddii xukuumad mucaarad ku ah si toos ah xukuumadda ha u aado balse beesha yaanan wasaqda lagula soo rafanin beesha uu cabbaas ka soo jeeda haddii aynu nahay waxaan raacsannahay maxkamadaha go-aanka ay qaateen anoo ah cabbaas hooyadiis waa ka samray soomaaliya uu meel joogay soomaaliya uu meel joogay ummaddu u meel joogay ummaddu u meel joogay muwaadilu ahaa dulmi ma wadani dab laa dilay haddana waranka intay igu dhufteen bay igu gelgeleen igu gelgeleen maanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in
dalkii la fuliyay oo maxkamadda go'aanka ay ku dhawaaqday in la fuliyo oo laga leexleexanin. Anti Abuukar Xasan, Afrika Cable TV, Johar.